Madaxweynaha dalka Ciraaq Dr. Barham Saalax ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Baqdaad kaga gudoomay warqadihiisa aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhin doona magaalada Baqdaad Liibaan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn, Tanjiire Liibaan ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Ciraaq sida wanaagsan ee uu u qaabilay, waxa uuna u gudbiyey salaan iyo bogaadin uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona u rajeeyey caafimaad iyo horumar guud ahaan shacabka Ciraaq iyo hogaamiyahooda Dr. Barham. Danjiraha Soomaaliya Liibaan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa caddeeyey sida dalkiisa uu u doonayo xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya dowladda Ciraaq iyo Soomaaliya si loo gaaro danaha guud ee manfacaadka gobolka, isagoona u muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay taageerada Ciraaq ee howlgalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalax ayaa safiir Liibaan u rajeeyey in uu ku guuleysto waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee Baqdaad iyo Muqdisho, isagoona u muujiyey in dowladda Ciraaq diyaar ay u tahay in ay bixiso wax kasta oo taageero ah si loogu guuleysto iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Danjiire Liibaan Sheekh Maxamuud Maalin Guur ayaa ah khabiir muddo ka badan 40 sano ku soo jiray arrimaha diblomaasiyadda, isagoona noqonaya danjirihii saddexaad ee soo mara safaaradda Soomaaliya ee dalka Ciraaq burburka kadib. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.